بسم الله الرحمن الرحيم سلام كدب واحد لبادي مال مود يقدم بجرهان شلي دورهات كم قلسي ورباهنتا إن قدجي دورشدة سومالي لان أي كلا شبين أو سمايستين لبق قدون وحن ربنا مانتا ومدى سوماليات يا ورباهنتا بين اللو ده إنه عدي كدم بيسي كلا شبكة قدجة أو قدوم يا قدجة دورشدة قرن فيت محمد حسن عرو سيد الله وده أوجي هاي أرين تجودي قدور الشدة يا سومالي لان وحي هاي أرين حدون وا أما كم إذا هاي وحي عليه لا يسكو خلاف سنة دور الشدة هل جدي لا يسكو خلاف سنة وقدام بين تينا سياسي يا لوجه هشيء اللوجو كلا قيبي لبدي دناع اللو كلا تبيي دولة دو كلا تبيسي سياسيين تيجي شو شيء ده سومالي لان من نمدا اوتاغنا هشيسكي لباتر يا تدبدي مي لباكون كويا لاتن وها كو قرنا ان رئيس الوزارو هاغيو دورشدا سومالي لان سغو مر والبا لا تشنيا غودوميا عقل كسره غودوميا عبد حاشا عبد الله يا رئيس الوزارو كعيينك مهدي ان سيدو كالنا waxa gudigii doorashada loo kala qaybiye labada qaybo si siyaasi ah iyadoo aanu arrimaha yagii ku jirno oo gudoomiye Cabdi Xaashi uu magacaabay 4 xubnood oo dadka halkan taagan ay ku jiraan qaar kood raisul wasaaruna 4 wasiir raisul kuxeenkuna 4 wasiir magacaabay oo aanu arintii gudiga doorashada iyo arrimaha kale ay kamid tahay goobta lagu qabanayo doorashada iyo habraacyada aanu raacino iyadoo lagu jiro ayaa gudoomiye Ciro 6dii bishan July iyadoo aan wali doorashadu ma bilaaban saduuq soo qaato yidii doorasho waxaan u qabanayaa gudiga siid ee Soomaaliland waxa ka joojiyay xafiiska raisul wasaaraha haddana 8dii bisha iyadoo wali la joogo labada jeerba goobtii tababarku ka socday ayaa isag iyo koox kale soo qaateen saduuq oo yiraahdo doorashaan qabanayna waxaa lagu yiri doorashada gudiga Soomaaliland waa mid siyaasadeed raisul wasaaraha xafiiskiisana looga heshiiyey qaab siyaasi ah iska dhaafa aakhirkiina mar labaad waxaa joojiyey raisul wasaaraha xafiiskiisa joojiyey ugu dambeyntii 10kii bisha iyadoo gudigu kala maqan yahay oo aan la ogeysiin xubnihiisa ayuu doorasho hal dhinac u qabtay dhinacii dawladdu keentay ama uu soo magacaabay raisul wasaaraha ku-xigeenku iyadoo dhinacii kale ka maqan yahay taasoo keentay dhinacii kalena inay doortaan gudoon oo hadda ay saa u kala jabay intii ka dambeysay labada gudiba waxaa la joogay xubno fiida oo gudiga qaranka baa la joogay taasoo caddaynaysa inuu Ciro hanan karin gudigiisa si cadaaladana u qaban karin hawl waxaa lagu ballamay inaan labada dhinac midna la taageerin loo daayo xafiiska raisul wasaaraha ee mas-uulka ka ah inuu arrinta dhameeyo websiteka dawladda gudigana laga saaro labada dhinacba inay doorasho qabteen weli kama uu saarin isagoo xubnaha gudigiisa ku khilaafsan waxaanu doonaynaa in aanu caddayno in gudoomiyuhu ilaa hadda u dhaqmay si mas-uuliyad darro ah oo aan kalsooni lagu qabi karin waxaanu raisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu arrintaas soo dhexgalo sidii heshiisku ahaa labadii oday inay arrinta la wadaan gudoomiye Cabdi Xaashi iyo raisul wasaaraha isugu yeero wixii lagu heshiiyay heshiiska ku ahayn dhismaha gudigaasna raisul wasaaruhu fuliyay ayaanu ka codsanaynaa mas-uuliyadda horena waxa qaadaya kala jabka keenay gudoomiye Ciro mahadsantiin.